labadii bilood ee ugu dambeeyay ee sanadkani 2018 ayaa ugu yaraan 18 dhalinyaro ah waxaa lagu dilay magaalada London. Ciidamada booliska ee Scotland Yard ayaa waxay xaqiijiyeen in habeenimadii Jimcada xaafadda lagu magacaabo Howard Hill oo ka tirsan bariga magaalada London lagu dilay gabar 17 jir ah iyadoo markaas u dhimatay midiyo lala dhacay. Gabadhan ayaa waxa ay sheegeen ciidamadu in la soo wargeliyay 9:25 daqiiqo isla markaasna ay ruux weysay 10:25 daqiiqo. Ciidamada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in muddooyinkii dambe aad moodo in dhalinyaradu ay isticmaalayaan midida, taasina ay ka codsadeen dowladda waddankan Britain in wax weyn laga bedelo sharciyada dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ku nool gabi ahaan waddankan Ingiriiska. Laba maalin ka hor ayay ahayd kadib markii xaafadda Ilford lagu dilay wiil 25 jir ah, isla markaasna ciidamada ilaa iyo haatan aysan qof u soo xirin. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan baaritaan ay ku hayaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay gabadha 17 jirka ah ee lagu dilay bariga magaalada London. Subaxnimadii maanta ayaa diyaarad ka kacaysay garoonka Stansted Airport isla markaasna u socotay magaalada Vienna oo qarax u qabsaday. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in qaraxani uu ka dhacay qaybta hore ee diyaaradda nooceeda u yahay Airbus 320 oo markaasi la sheegay in dhaawac uu soo gaaray ugu yaraan 8 qofood oo markaasi ka dhowaa qaybta qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen qaraxani in uusan ahayn mid markaasi loogu talagalay ama dadka looga cabsi qabo inay dembiyadaasi oo gale ay sameeyaan, laakiinse ay sheegeen in dhanka elektrikada qaybta hore ee pilotka diyaaradda Airbus 320-ga uu qaraxaasi uu ka bilaabmay. Waxaana laga baqayaa in dhanka elektrikada cilad ka timid uu qaraxaana uu keensaday, laakiinse dhaawacyada 8 qofood ayaa waxaa shaaca laga qaaday in uusan sidaasi uusan u sii cuslayn. Madaxweynaha waddanka Slovenia ayaa waxa uu booqasho 3 maalmood ah ku yimid waddankan Ingiriiska. Madaxweynaha waddanka Slovenia Borut Pahor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ay haatan ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May uu yahay mid markaasi ka gadmaya 27 waddan ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Mr. Borut oo markaasi shaaca ka qaaday in arintani ay tahay mid loo baahan yahay in xilli dhow la soo afjaro, isla markaasina ka codsaday maamulka madaxda sare ee baarlamaanka waddankan Ingiriiska in ay taageeraan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Arintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay mid culays weyn saartay waddankan Britain, isla markaasina siyaasiyiintay u sii jeedaan oo keliya dhanka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Hay-adda waddankani Britain u qaabilsan dhanka tirakoobka dadweynaha ee waddankani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay aad iyo aad ay u sii yaraanayaan dadka ka yimid bariga qaaradda Yurub oo markaasi iskaga tagaya waddankani Britain. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 100,000 oo dadka ka yimid bariga qaaradda Yurub ay iskaga baxeen, taasina aad dareemi karto inay cabsi weyn ay ka qabaan haddii ay dowladda waddankan Britain iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub in noloshoodu ay wax weyn ay iska bedeli doonto. Qorshaha dowladda waddankan Britain ayaa waxa uu yahay dadka ka soo galay qaaradda Yurub in tirada waddankan Britain ku nool lagu soo yareeyo ilaa iyo 100,000 oo qofood oo keliya. Haatan ayaa waxaad moodaa in malaayiin ka yimid qaaradda Yurub ay haatan ay ku nool yihiin waddankan Britain, taasina ay markaasi dowladda ay doonayso in la soo yareeyo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dadka Britishka ah isla markaasna ku nool qaybaha kala duwan ee caalamka ay haatan ay gaarayaan 261,000 oo qofood, laakiinse waxa uu sheegay inta badan in ay ku nool yihiin waddamada Australia, New Zealand, Canada iyo waddanka Mareykanka.
dadweyne badan oo ku nool waddankan Ingiriiska siiba dadka diimaha haysta ayaa ugu yaraan 100,000 iyo in ka badan waxa ay dacwad ay u gudbiyeen dawladda waddankan Ingiriiska siiba baarlamaanka 25 bishii February 2019 ayay ahayd markii baarlamaanka arintan ay ka doodeen isla markaasina go'aan ay ku gaareen in ardayda la bari karo RSE oo micnaheedu uu yahay Relation Sex Education arintan ayaa markaasii waxa cadaatay in laga bilaabo bisha September ee sanadkan 2019 aysan waalidka xaq aysan u lahayn in ay galaaska ay ka saari karaan xilliga ay markaasii qaadanayaan cashirkan lagu magacaabo RSE oo Soomaali ahaan hadii markaasii loo beddelo ay tahay galmada iyo in ay markaasii banaan tahay in wiil uu wiil guursan karo gabadhana ay markaasii gabar guursan karto arintan ayaa markaasii dacwo cusub waxay isku dayayaan ummadaha muslimiinta iyo qolooyinka kale ee diimaha haysta taas oo markaasii la isku dayi doono mar kale in laga codsado dawladda waddankan Britain in ay si gaar ah ay u eegaan waxa la soo gudbiyay petition markaasii looga hortagayo arintani hadii markaasii ah tahay qof muslim ah isla markaasina ku nool waddankan Ingiriiska isku daya in mar labaad baarlamaanka waddankan Ingiriiska laga codsado in arintani dib loo eego atna wa hubinteen kick off ee ciyaaraha iyo sportiga ururka kubadda cagta ee FIFA ayaa waxa ay soo gudbiyeen 20 kooxood ee ugu dhaqaalaha badan ee caalamka 8 kooxo kamid ah waxa ay ka dhisan yihiin waddankan Ingiriiska 4 kooxood waxa ay ka dhisan yihiin waddanka Talyaaniga halka 3 kooxo kamid ahna ay markaas ay ka dhisan yihiin waddanka Spain waddankan Ingiriiska ayaa markaas waxa uu noqonaya waddanka dhanka sportiga caalamka ugu dhaqaalaha badan kooxda koowaad ayaa haatan waxa ku guuleysatay Real Madrid oo ka socota waddanka Spain kaalinta labaad waxa ku guuleystay Barcelona halka kaalinta saddexaad ay ku jirto kooxda Manchester United oo 4 sano ay ugu dambeysay ahayd kooxda ugu qaalisan caalamka sidoo kale ciyaaraha xiisa badan oo Premiership-ka ayaa waxa ay ka dhacayaan garoomada kala duwan ee waddanka Ingiriiska ciyaarahaasi iyo kuwa kale oo xiisa badan waxa aad si toos ah kaga daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha sportiga oo maalin walba isniin ah si toos ah kaga soo gala shanta galabnimo waqtiga waddankan Ingiriiska telefishinka Somali Cable wa Salim Salad Dore wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee ciyaaraha sportiga bariga magaalada London ee waddankan Britain